kusoo dhawaada warka duhurnimo calansida media. Fadlan haddii aad ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka jira in ra'iisul wasaare Xasan Cali Qaar uu isku sharaxayo xilka madaxtinimada ee qaranka iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu 2 sano oo ku darsado. Maxaa hakiyay xisbigii weynaa ee nabad iyo nolol oo lagu dhawaaqay rabay? Si kastaba ha ahaatee, qodob xasaasi ayaa ka soo baxay xildhibaanada iyo ganacsatada beesha murugsaday ayaa gudaha dalka iyo dibadda ka bilaabay olole ay qabiilada Hawiye ku weydiinayaan in lala qaado musharaxnimada Xasan Cali Qaar isla markaasina uu doorashada ku guuleysto. Warbaahinta ayaa ila wareedyo ku sugan xafiiska madaxweynaha u xaqiijiyay in aysan jirin musharaxnimada Xasan Cali Qaar, laakiinse ay jirto in xoogga la saarayo in 2 sano loogu daro madaxweyne Farmaajo. Haddaba haddii ay dhab tahay uuna musharax ahayn, ra'iisul wasaare Xasan Cali Qaar maxaa hortaagan in lagu dhawaaqo xisbiga dowladda ku midaysan tahay, kaas oo lagu magacaabo nabad iyo nolol isla markaasina lagu magacaabo qofka u tartamayo? Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu bisleeyo hankiisa muddo kordhinta, sidaasi daraaddeed ma lagu dhawaaqayo xisbiga ilaa laga xaqiijiyo muddo kordhinta 2 sano ah. Kadibna ra'iisul wasaare Xasan Cali Qaar oo ah quwad oo madaxweyne Farmaajo la tartamayso, 2 sano markii Farmaajo loogu daro kadibna xilka laga wareejiyo ra'iisul wasaare Qaar, sidaasina uu ku baaboo awooddiisi oo iminka ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya. Maxaa isku xiray muddo kordhinta madaxweynaha iyo ku dhawaaqista xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo? Taas ayaa far ku taagan isla markaasina calaamad su'aal saaran. Taasi ayaa iminka waxaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo asigoonan xilka kororsanin ma laga yaabo inuu 2 sano inuu ku dhawaaqo xisbigani? Xog hoose ay heshay warbaahinta ayaa dibaaxaysa markii madaxweynaha helo muddo kordhin 2 sano ah waxaa la ceyrin doonaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qaar, waxaana lasoo magacaabi doonaa ra'iisul wasaare aan siyaasadiisa ama han siyaasadeed aan lahayn, isla markaasina 2 sano la dhamaysan doono madaxweyne Farmaajo. Isla markaasina Farmaajo isku soo sharaxi doono 2 sano kadib asiga oonan ka cabsanaynin quwadda ra'iisul wasaaraha cusub. Ra'iisul wasaare Qaar ayaa sidaasi 2 sano soo socota sidaas lagu dili doonaa. Faa'iidada ku jirta in ra'iisul wasaare Xasan Cali Qaar la ceyriyo maxay tahay? Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qaar wuxuu ku xididaystay nidaamka dowladda ee hadda ku shaqeyso, mana socon karto hanaan uu isaga raalli ka ahayn. Dalka waxa uu wajahayaa doorasho awoodda madaxweyne iyo tan ra'iisul wasaare Xasan Cali Qaar waxay noqonaysaa isaga mid middaasi, maadaama 2 quwad oo wada garba jooga ay yihiin. Sidaasi daraaddeed, haddii uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qaar musharaxnimadiisa, waxaa god dheer ku dhacayo hamiga madaxweyne Farmaajo ee ah inuu kusoo noqdo talada dalka, balse 2 sano oo la yareeyo saameynta Xasan Cali Qaar waxay ka dhiganaysaa mid aan awood badan lahayn. Isla markaasina haddii uu 2 sano kadib isu soo sharaxo, xataa uusan awood ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar waa dugaashaha waana dareenshaha Farmaajo laga hayaa. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaare Xasan Cali Qaar ayaana la ogeyn go'aanka oo si rasmi u gaari doona, maadaama siyaasadda aysan lahayn saaxiib dhow, isla markaasina khiyaanadeeda ay badan tahay. Xogtaani xasaasiga wixii kusoo kordho dib ayaan niga soo gudbi doonaa. Fadlan nala joog. Dhinaca kale, barnaamijka Baxnaano ee $3 qofkiiba lagu siinayo dad gaaraya 1.3 milyan oo qof, Yuusuf Shaqalle Xuseen ayaa warbixin xasaasiga soo qoray isla markaasina falaqaya arrimaha siyaasadda. Arrintaani Baxnaano ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, daah furay barnaamijkani faallo halis ah ka qoray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday barnaamij ay ugu magac dartay Baxnaano, kaas oo sida madaxweynaha uu sheegay lagu taakuleynayo dadka danyarta ahi ee Soomaaliya, intooda badan 120 degmo degan. Intii ay socday daahfurida barnaamijkani, ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu xukuumadda ku ammaanay xaqiijinta ballanqaadyo ku aadan oo soo nooleynta adeegyadii bulshada ee aasaasiga ahaa. Waxaan wax kaga eegaynaa, ayuu yidhi, aragtida laga qabo barnaamijka Baxnaano iyo sidoo kale weydiinta ahi maxaa ka dhab ahay dowladda xaqiijinta fulinta adeegyada aasaasiga ahi. Barnaamijkan Baxnaano oo ah mid ay maalgelinayso Bangiga Adduunka ayna isla fulin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, WFP iyo UNICEF ayaa waxaa ku kici doonaan lacag gaaraysa $4 milyan, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay dad gaaraysa 1.3 milyan, 1 milyan iyo 300 oo kun oo qofood oo ku nool 120 degmo dalka ahi. Waxaa isweydiiyey, ayuu yidhi, sidee kaalmo ugu noqon kartaa dadka intaasi la eg lacag loo qoondeeyey? Waxaa qofkiiba kusoo aadaya $3 waa kaalmo aad u yar marka la eego sida dowladda ay maal fara badan hore ugu bixisay waxyaabo aanan aas-aasi ahayn, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Qoraalkani
sida aan xusuusanno waxay xukuumaddii hore ee malaayiin dollar ugu bixisay dhismooyinka, goobo faneed, ciyaareed iyo maaweelo. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo booqday Gaalkacyo wuxuu dhowr boqol oo kun oo dollar ku deeqay dhismo garoon ciyaareed, iyadoo lacagtaasi lagu bixin karay adeega aasaasiga ah ee bulshada sida isbitaalo, dugsiyo, waxbarasho iyo wax lamid ahi. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaruhu mar uu booqday magaalada Baydhabo ku deeqay lacag fara badan si loogu dhiso garoon lagu cayaaro, iyadoo lacagtaasi loo weecin karay adeega bulshada oo aasaasiga ah, ayuu yiri. Dowladdu waxay malaayiin dollar ku bixisay dhismaha taallooyinka aan waxba weyn uga fadhin xilliga dadkani Soomaaliyeed ee beddelkeeda u baahan adeegyo aasaasi ah. Waxaana kale oo jira maal kale oo lagu bixiyey dhismaha tiyaatarka qaranka iyo stadium Muqdisho. Hantidaasi ay dowladda faraqday waxaa looga faa'iidaysan karay, ayuu yiri, in la geliyo goobaha caafimaadka iyo waxbarashada oo aad maanta baahi weyn u qaba. Baxnaano waa mashruuc wanaagsan, laakiin aanan haysan gacan furnaantii uu u baahnaa $3, cidna meel kama qoysa. Haddii laga dhigo waxtar, waxay noqonaysaa meel ka dhac garaadka bulshada loogu geystay haddaba, iyadoo wax walba laga istaagayo. Dhinaca wanaagsan, waxaan dowladda la gudboon inay xoolo u hurto shacabka Soomaaliyeed oo xilligani baahi weyn u qaba kaalmo daruuri ah, ayaa layidhi. $3 cid waxba kama qoyso, maadaama ay wax bixinayso waxaa la doonayaa inay cid waliba ay si fiican wax u siiyaan. Haddii aysan arrintaasi dhacayn, $3, waxa uu yidhi, waa meel ka dhac aad u weyn. Hantidaas la geliya meelaha aan sheegay ee aan munaasibka ahayn, waxaa ku habooneyd in isbitaal casri ah ay dowladda ku hirgeliso, taasoo maanta meel weyn ugu soo bixi lahayd bulshada Soomaaliyeed. Xilligan adag maanta ma jiro hal isbitaal oo qalabaysan oo ay dowladda hirgelisay marka laga reebo kuwii ay ugu yimaadeen markii ay xilka qabanayeen, isla markaasina dowladihii ka horreysa hore u dhiseen. Sidoo kale, isbitaalada Bareefadka ee aad u waaweyn ayaa jiro, taasi ayaana ah sababta aysan maanta dowladda federaalka Soomaaliya ee haysan isbitaal u gooni ah oo aad u qalabaysan. Dowladnimadu ma aha dhagar afgobaati iyo halagaa sheego, ee waa wax qabad iyo isla xisaabtan. Waxaan haysanaa xukuumad aan weligeed la xisaabtamin muddo 3 sano ka badan oo aan baarlamaanka hortegin. Haddii isla xisaabtan jiri lahaa, maamul xumadaasi naguma dhacdeen, ayuu qoraalkiisa kusoo gaabiyey qoraasare Yuusuf Shukalle Xasan, isla markaasina ku garbaashay dowladda federaalka Soomaaliya kuna ifi inay maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin waxqabad aad u wanaagsan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga oo shaacisay xadiga lacagta uu bil waliba siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne farmaajo Filla Soomaaliya. Dowladda Turkiga, saaxiibo dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysa shaaca ka qaaday xadiga lacagta uu bil waliba siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in 2,500,000 oo kun oo dollarka Mareykanka ahi ee bil waliba siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga ayaa arrinkaasi shaaciyey, isagoo hoosta ka xariiqay in lacagtaasi ay dowladda Soomaaliya u siiyaan si ay ugu noqoto kaabis dhaqaale ee dowladda. Safiirka ayaa sidoo kale xusay in lacagtaasi 2.5 milyan ay qayb ka tahay miisaaniyadda dowladda si buu yiri loogu socodsiiyo shaqooyinka dowladda ay waddo. Lacagta ay dowladda Turkiga ay siisa dowladda ayaa noqonaysa sanadkii 30 milyan, iyada oo laga tixraacayo lacagta uu sheegay safiirka inay qasnada dowladda federaalka ku shubto bil waliba. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibo ula ah dowladda Soomaaliya, iyadoo ay maamulada dalka qaarkoodna ay ku eedeeyaan inuu qayb ka yahay cadaadisyada ciidamada iyo dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saarto. Si kastaba ha ahaatee, bil waliba ayaa intaasi la siiyaa isku celis. Sanadkii waxay helaan $30 milyan, taasi ayaa ka dhigan 3 sano inay heleen $90 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waa Filla Soomaaliyeed.